dugsiyada al-irshaad iskuulis Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa macallin Cabdirashiid macallinkeena sayniska iskuulada al-irshaad fasalada inoo dhigana kulli waa fasalada 6aad 5aad iyo 4aad xisada class kan imkan ku jirnaa waa classkii 4aad xisada online ka inoo ku bixinayna soo dhawaada ardayda iyo waalidinta waan salaamna insha Allah khair baan idin rajaynaynaa xisadeenii aynu classka ku qaadanayna baan dabcan isku siinaynaayada online marka xisadu waa xisadii 3aad aynu qaadanay intayna online ku dhiganay marka classkii 3aad baan ku jirnaa halkii un baynu ka sii wadanaa ardayda iyo waalidinta baa waa soo dhawaynaa soo dhawaada ardayo waxaanu ku guda jirnaa fasalkeenii 4aad classkuna waa science xisadii tan ka horeysay waxaan ku baranay diffusion tii ka sii horeysayna matterku wuxuu yahay casharkeena guud ahaan waa properties ka materialiska marka xisadeena 3aad ee xisada online-ka waxaan ku baranaynaa dissolving oo milimid ayaynu ku baranaynaa milimida ayaynu ku baranaynaa hadii la ina weydiyo waa maxay milimido dissolving is the complete mixing of certain solids in liquids wa kumilmida ama waxa weeyaan ku laaqmida adkayaasha qaar kood si dhameystiran ay ugu laaqmaan dareere ayaynu ugu yeedhinaa erayga dissolving ama milmid tusaale ahaan hadii sonkor biyo lagu daro ardayo hadaa sonkor biyo ku darto waxa dareemaysaa in sonkortaasi dhamaan ku baabii doonto biyaha dhexdooda hadaa isweydiisa halkay tagtay waxa noodanana ardayo sonkorti waxay ku milantay biyaha marka milmido waa in si dhameystiran shay ugu laaqmo dareere ayaynu ugu yeedhinaa dissolving when a solid ardayo marka adke such as salt sida milixda is dissolved lagu laaqo in a liquid dareere adkayaasha qaar kood sida milixda marka biyo lagu laaqo ama dareere lagu laaqo a solution milan ayaa is formed samaysma waxay noo samaysma waxa la yiraa solution milan adka ayaad ku laaqday dareere sida milix iyo biyo kala isku laaqday waxa ku soo baxay arday waxaan ugu yeedhnaa milan solution This solution milan can contain is wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qayb la yiraa solute oo milma ah iyo solvent oo mila ah ki wax milay kana waa ki la milay solute ka ardayo is the solid substance waa shayga adag which dissolves kaaso ku milma in a liquid dareeraha ku milmaya For example salt and sugar milixda iyo sonkorta tusaale inoo labada haddii biyaarday ku darto waxay si dhameystiran ugu milmayaan biyaha sidaa darteed waxay noodanana waa milmayaan waa solutes weeyaan the liquid dareeraha which dissolves gas oo mila the solid is adkayaashan is named waxa lagu magacaabaa solvent mila ayaa lagu magacaabaa dareeraha mila adkayaasha qaar kood ardayo waxay noogu yeedhnaa solvent tusaale haddaynu soo qaadanay biyaha biyuhu waa mila adkayaal badan sonkorta uu mila milixda uu mila waxyaabo badan buu mila marka halkan waxaynu ku baranaa ardayo waa maxay solution waxa weeyaan waxa ka soo baxa marka adke lagu milo dareere ayaa waxa loo yaqaan solution solution ku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qayb wixii la milaya iyo qayb wixii wax milaya solute and solvent solute ku waa adka la milo halka solvent kuna ka yahay dareeraha wax milaya mid walba tusaale inuu sheegna solubility ga hadaynu isweydiino waxay tahay stability waa awood of a substance shay leeyahay to dissolve si uu milmo awooda uu shay ku milmi karo ayaa la odhanayaa solubility marka solubility ga shayadu way kala duwan tahay shayada qaar ba awoodooda milmidu ay aad u badan tahay sida sonkorta iyo milixda shayada qaarna awoodooda milmidu way liidataa sida dhagaxa iyo wixii la mid ah marka waa awooda uu shay ku milmi karo inuu ugu yeedhnaa solubility ee nardayo shayada qaar ma milmaan hadii aad ku dhex rido
dareere sida biyaha oo kale ah ma milmaan shayada qaarkood. Shayada aan milmi waxa loogu yeedhaa insoluble substance. Insoluble substance. Shayga aan milmi waxa loogu yeedhaa insoluble substance. Marka waxaan leenahay shay kasta oon milmin waa insoluble substance. Sababtu insoluble-ka u noqdayna awooddiisa milmidda ayaa liidata bay noodanayna. Haddaba waxaynu u soconaynaa tusaalaha insoluble substance waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa. Tusaalaheennu waa chalk. Tamaashiirta ayaa tusaale u ah waxa weeyaan shayada aan milmin. Marka chalk does not dissolve in water. Tamaashiirtu ku milmi mayso haddii tamaashiir aad burburisood biyo ku dhex rido ardayow ku milmi mayso biyaha. But settles down. Way degaysaa gunta ayay fadhiisanaysaa. Marka waxaynu leenahay shayada aan milmin waxaa ka mid ah tamaashiirta. Exercise-kan baad soo qaban doontaa ardayow, waxaad soo buuxbuuxin doontaa meelaha aan kuu baneeyay. Su-aasha koowaad waxaan ku idhi waxaad halkan ku buuxinaysaa waxaa lagu sheegaa complete mixing of certain solids and liquids. Ku milmidda si dhammaystiran ay ugu milmayaan shayada qaarkood dareeraha. Isku geynta ama isku daridda solute iyo solvent waxaa ka soo baxa la yidhaah waxaas. Tusaale waxaan wuxuu yahay halkan aad ku buuxinaysaa insoluble substance in water, shayada aan ku milmin biyaha. Klaaska maanta halkaa baynu ku daysanaynaa ardayo, exercise-kaana waad soo qaban doontaan. Xiisadda halkaas aynu ku joojisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dugsiyada Al Irshad Al Irshad Iskuul.